shaar ku dhigtay ba shaarkii ku dhigtay waa la qabtay ninkii ishayeen ama uu la dagaalamay waa fanaanka ilka casa weeye ragga u yimi way maageen way riixeen maradesti baby bidla bay ku dhalatay baby hadaan haysta la daaro xafladaasi xaflad ma aha hadaan loo shidin reer bidla kow meesha hablaaba maryihii dhigtay oo jaas intay halkaa dhigteen dharkii yidhi soo bax soolay hedda soolay ey soolay hedda soolay inaa ka daafirsanay aa cibaaday ka fadhiiso assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan ilaahay ba bulshadiiyo dadkii laga baray walaalkiin halabarca wiigulo oo idinlee qalbiti qalbi aad baa idin jeclahay guulaystaa guuliyo gobonimo asxaabta nagu soo biirtay waan soo dhoweynaya waxaa leenahay soo dhowaada qalbi wanaagayo dadnimadan asxaabtida waan ku ogahay waan idin soo dhoweynayaan qalbiti qalbi meel lagu kala halaa ma jirto si kasta ee ahaataba waxaan inoo wadaa muuqaal muuqaalkaas waxa weeye sida loogu dabaaldegayo sanad guurada puntland oo aan leeyahay sanad guuro wacan oo wanaagsan oo nagu hambalyeynayo halkan waxaan ku hayaa ilka casa qays oo qayb ka mid a aada u shiday iyo weerar iyo dagaal lagula kacay ilka casa qays oo runtii ku sigtayba runtii masraxa xitaa in lagala dego laakiin loogu soo koray masraxii ama stagekii uu taagnaa fanaanka loogu talagalay inuu ka heeso maxaase ka dhacay bal si kastoo ay ahaataba muuqaalaasaa jeclaysan lahaa inaad ila wadaago waxaana jeclaysan lahaa inaad ila wadaagtaan meeshaasi halka saxdaa ay tahay waxa aan hayaa muuqaal kale dhifiq shino culay ilka case dhammaantoodba muuqaalkaa kanaad igu tusi doonaa waxa ay sheegayaan inay ka shidan tahay puntland marka ma puntland bay yimaadeen mise waa xaflad si gaara ay ugu qabanayeen bal taana idinkaa jeclaysan laha iga shaki saartaan inay meesha puntland tahay iyo inaan ahayn si kasto ay ahaataba waxaan jeclaysan lahaa muuqaalada argagaxa keenay ee baraha bulshada lala dhex cararayay inaan bartan idigula wadaago waxaa u jeedaan waa ilka casa qays qof baa gacanta haysta oo jiidanaya dadkii kale oo dhanna waxa ay ku howlan yihiin gacantiisii inay soo jiidaan waxaanad u jeedaa in dhinac loo wada jeedo oo qof la bushkaraynayo ma laba ma midba ma saddexba oo laleeyay waar joog maxaad fanaan ku haysataa talabaadna xaflad aan laga shidin soolay hedha soolay geeradadiya xafladba maaha bay yihahdaan reer bahashii reerkeennii laadheeraaha bahashii laadheeranimay tagtay talaanimo soo abtirsada marka haddii laada soolay haddii heestaa reer soo loogu tuuro xaflad kasta way shidantayniya waa cudiskuma haysataas bal waxaad jeclaysan lahaa inaan kusii soconno middaan idiga ilaahay maanta waxa weeye maqaalka inaga leegaraya taasan ilaahay maanta lagt saara wiil duubaya ayaa waxa uu taagan yahay dagaal ayaa dhacay oo fanaankii waa la dilaya waxaan u jeednaa kamarada in lagu aadiyey dadkii kasoo qayb galay masraxan quruxda badan ee lagu xusayo sanad guurada puntland marka waxaa u jeeda dadka qaar inay afariigsan yihiin ama naxsan yihiin shoogsan yihiin marka waxaan isleeyahay intan in ka badan baa ka dhacday meesha meel kasta oo dad iskugu yimaadaanna ceeb maaha waa dhaqan soomaalidu iska taqaano in shoobara iyo qaraaseyri uu ka dhaco waa lagu yaqaanaa waxba yaan khadka laga sii saarin laakiin muhiimadda waxa weeye uun inaan fanaanka barta taagnaa nabarra aanay soo gaarin white town bal aan dhammaysanno muuqaalka shaar ku dhigtay ba shaarkii ku dhigtay waa la qabtay le rag baa yimi meeshii waa laga saaray hoolkii macnaha hal wiil buu ahaa markii hore wixii laga hayay fanaanka markii dambe waxaa dhacday in wiilkii uu dhigtaba koodhkii kadibna laba nin baa soo haaday way qabteen dabadday uga saareen macnaha dabadday u tuureen ka bax bay ihahdeen masraxa raganimadu waa taas ninka raggii uu dagaalami karaa uu cadhoon karaa waa laakiin waa in la helaa nin ragaa oo isagana qofka cadhooday qabta celiya dabadda u saara maaga dhirbaaxa ihahdo noo joog ninka raggiina waa ka joogsada ninkii ishayeen ama uu la dagaalamayo waa fanaanka ilka case weeye ragga u yimi way maageen way riixeen juuqumu orana wuu qabsoomay
markaa meesha rag baa isku helay intaasna wayn ka dhacday meel intaas oo kun oo qof isugu yimaadeen kii waalna kii dhiigkarka qabay kii macaanka qabay kay sokorta ku kacsanayd oo iska imanayo sokorta ku sii laba kacayso boqol waxba imanaya magaraysa shaydaankiina waa ku dhex jiraa dabeeshi ma fahmaysaan marka yaan laga dhigin wax ka sii xadbaxa bal muuqaalada oo wada dhammaystiran baan ku wada daawan doonaa. Wixii intaa ka dambeeyay waxaa dhacday in sidii la rabay wuxuu qabsoomaan oo dhalinyaradii iyo fanaankii ay chance ku helaan kadibna loo isku baxsado. Maradesti haga baby bidla bay ku dhalatay baby hadaan ka hesta la daaro xafladaas xaflad ma aha hadaan loo shidin reer bidla ek war meel walba ay heste u dhintaa way loo daara garaysa meesha karigo hadana sarba ka dhacday xaflad iyo wac kala kicis aad u qurux badan haye. Markay soo gaadho baashu boqoradii weeye bugudla baba meeshu waa isla kacaysa miyaaba reer budlaan budlaan lama qashin karaaba dhiiga sagaashan tagayay qaar sokor leh ku jira sonkorta ku kacaysa dhiigkarka ku kacaya halkaasuu dagaalkuna ka yaray imanaya moogtay maaha xumaan iyo xasaradka maaha moogtay waa qayb ka mid a dabaaldega moogtay ay ku socono. Waayahay dee masraxan waxaan oran karnaa waa masrax runtii maxaa ka dhacayay ay noqotay dhegay far dagaalkii iyo buuqii damaashaadkana ka dambeeyey reer budlaan dee fanaankii ilka casi sanadkan wuu la kala shiday sanadka horna sharmaboy baa la joogay raabarada waxbay ku arkeenba ya raabaradaas waa la isku arkay xafladaha 18 million raabara loo yidhaa annagana ya bal ku soco. Meel aan sool laga shidin wataa soolna loo daalay reer soolwii joogeen meesha garanaysa hadha sool markaa waa mid baa ku soo qoray waa niyo reer sool waaba balaayo mid labaad reer sool xafladiiyagaa la wareegay maxaa ka jira reer sool inay xafladii la wareegeen ya falweey ay ku socon muuqaaladan aada bay iga yaabeen heesta wax lagu soo qoray heesta keliya xafladaha shiday soolay mid committee ku soo qorayna halka wuxuu ku soo qoray xafladii xalay waxaa la wareegay ya rubaanta la wareegay way oo fani ba meesha hablaaba maryihii dhigtay oo jaas intay halkaa dhigteen dharkii yidhi soo bax soolay hadha soolay ey soolay hadha soolay naa ka daafirsanay cibaaday ka fadhiiso balaadu naqdi jeer ka qalle xaliimay ka dhex ka dhacdagu deetii horan u taaglaanay soolay miyaa warba la isku hayaa waa ku yidhi si kastoo ay ahaataba shaqaaqada iyo dhibaatooyinku waxyaro meelaha ka dhaca weeye wax saa u sii buuran maaha show hadday noqoto xiflad hadday noqoto banaanba hadday noqoto kulan ama meel dhalinyaro iskugu timi lagama yaro waayo fooda yar foodadu markay dhammaatana way iska degtaa jawiguna wuu saxmaa wiilka dagaalamaya wax laga yaaba laba mid inuu ahaa wiil hab
كوضع أما ضد كنديام كوضع إن لقوا عن طولي وضد كن يرا وضولي حوض من هبل سيدا ضد كوضع دنانية سو مالي دنا بدنا موتي وحال غيا من قفود دنانين أيه ولها هل سيدا أيه هل كان هاي مع ضد كدينا لهذا وخد عدي عدي جبال لقوا قال ستيج كي تعرني حكى ضد كنا وصل بشكرني سا ميد الله بعد إيه لقوا ما يكروا ولك سنح ويه إنه ستيج كصف ولا اللي ستيج كضد كهوس ور سيدني كتشو إنت هواي نوعان كرتها سكستي على طبع way dhamaatay si qurux badan way dhamaatay fanaanka shaqaaqada ay rway soo jeeday ya dagaalka yari laakiin alxamdulillaah waxba ma soo gaarin adbo maasatiin intee muqaal muqaalka ku xukumi doonaa xaqiiqda sida ayo amaana allah